waxaan oran hayaa war naga ilaaliya hawiye wuxuu ku qurux badnaa oo ku duubnaa oo soomaali ku ahay oo insaan ku ahaa isku duubn daarood ku dhex jirkiisii xayawaanba soo baxay. Waxaan idiin sheegaya kablala wuxuu harti ku qurux badnaa kablala isku duubnaantiisii kablala markii ogaadeen qayb ka mid ahi ina ka baxdayna waxaa soo baxay dhaliilo badan oo la saari jiray dadka aan dib isugu noqonno isa saaxno. Qalcadda intaynu ka baxaynana allihiin alla hadduu yahay hal dhabeha lagu socdo ilmaadee rayaal oo khilaafka naga daaya oo ilmaadee rayaal waa guma gun baanaha gabdhahayagu gun baanuna gabdhaha daarood waa gunoodeen gunninadaba may annagu gun baan siinahay weli idinkaana sii gumayseen ilmaadee rayaal oo naga daaya gunnimada.